adixtraamaysahaddan ku fadhi weynanagaa qabdan laakiin markaan xuduuddaa u fadhiyo masar iyo keniya maxay wta ku didaa kuwa kalrbadaya beesha caalamka oo somalilan hordhigtay laba qodob oo xasaasi ah haddaba qodobbadaasi la hor dhigay xukuumadda somalilan maxay kaleyihiin waxaan eegi doonnaa daawadayaal xogo iyo macluumaad ku saabsan jaaniskii ugu dambeeye oo la siiyey garaaddadii dhulbahante ku sugnaa gudaha magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxaaneegi doonnaa daawadayaal somalilan oo shaaca ka qaaday inay qaadi doonto maalmaha soo aadan tallaabo militeri oo xal u ah xiisadda xoogan ee ka jirtay mudooyinkii <muchos> lasoo dhaafay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxaan idiinsoo gudbinayaa daawadayaal xogo iyo macluumaad ku saabsan wararkii ugu dambeeyey xiisadda saddex geesoodka ah ee udhexaysa soomaaliya somalilan iyo sidoo kale etoobiya او سعدي هي لصورة في اللجت ديرين يي ايه. قدر بدأ سي قدر بكله أيان كوي جدا ندا وضيال عسي الشيء عدي مغال كانوا كسوجر عقاعد سنة أنا لايك تناصر توات سي شر جريسو سيدا كل هدي أتقول صوت هاي يوتيوب كأي ايه قبناها سبسكرايب كناصر جنب بالك فرصة مرول بكو سوجران وركة يي حاجة حساسة جا إيه أن اي هلك سكو سوجد بنا أتبدو ما ستي دمانتين سكو سنقدون أكسن أيان ذي اللي دا وضيال سيدا هردعا وركا تكودا وطن باشا عالمك ايا سعديه اللا صورنا في سومالي لان وحا لكتير لبق اكتا اللا بق قدب او حساسي اه قدب بدا سي او اللا شاقي ين اي سبو سومالي لان حب راعيو قدب كو سابسان او او قدن بان باشا عالمكو اي هرد جين دونان غولها امانك اغرامدا ميدوبة ان خالن كالو قدو اعترافك اي مدح بنانيدا جمهورية دبركيسان اي سومالي لان لبدن قضب ايا سومالي لان اي حاد تنكر لقاق دي وحان السور تقل ان او قدام بانتي هب راعي دا سي سومالي لان اي سوب بوحيسو وحان السور تقل ان هران تا سانت كان لسو قبا قبايا قرشاها اعترافك او مركز سر رسمي باش باشا عالم كو اي او قد واقيد دون تا لبدن قضب حساسي اه ايا الله شاقي ان او سيوين او قعرو دي مدحونا هاد حسن شغ محمود او شاقي ان ها تنفرق لين اه beesha caalamku ay markaasi ku hayaan arrimaha ka dhexeeya somaalilan iyo sidoo kale dowladda federaalka soomaaliya waxaana suurtagal ah in arintan ay markaasi dib u dhigi karaan horumarka iyo sidoo kale dowladnimada sida uu sheegay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud beesha caalamka ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay soo faragelisay xiisadda saddex gisoodka ah ee u dhexeysa dalalka soomaaliya somalilan iyo sidoo kale etoobiya كولان او دحي يقدوم الشعب كمحمد محمد شي عثمان وان إرادة دي محمد نور شيقادا مدوبة إيا وكيلة باشا عالم كا ايا كقب صومي دي كا قب سومي مقالة دا عاصمة دا مقدشة كا او لوغا حالي اري ما حساسيا خلاف كا ها تن مركاس دولة دحي يدولة هاسي عبناها باشا عالم كا او مركاسي لشري احمد مدوبة ايا وحا مركاسي هو قامنا ييكو حيقان كا wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobe ee soomaaliya iyada oo labada dhinacna ay isla soo hadal qaadeen xaaladda guud ee dalka gaar ahaan caarimaha dastuurka inta uu socday shirka waxaa diiradda lagu saaray waxkabedelka dibweygista dastuurka kumeel gaarka ah oo haatan uu ku howlan yahay baarlamaanka soomaaliya xilli ay diidan tahay xubnaha ama ay diidan yihiin xubnaha mucaaradka oo suluug madarkaasi ka muujinaya ayaa sidoo kale waxaa ya la sheegayaa inay iyaguna si weyn uga doodi doonaan arrintan wakiilada beesha caalamka ayaa si weyn u soo dhoweeyey hanaankadib weygista dastuurka iyo sidoo kale in dalka uu yeesho dastuur rasmi ah oo markaasi la sheegay in haatan iyo wixii ka dambeeyaba si weyn markaasi ay u noqon doonto arrimaha siyaasadda mid markaasi la ysku jaangooyey si kastaba ha ahaatee arrintan ayaa haatan waxay u muuqataa mid markaasi sii cakrimaysa iyadoo sidoo kalena ay ka dhalatay cawaaqib xumo aad u xogan khilaafka u dhexeeya dowladahaasi falcelin aad u xogan ayaa sidoo kale ka timid khilaafka u dhexeeya dalalkan oo hadda la sheegay inuu markaasi marayo meeshii ugu adkeed iyada oo sidoo kalena xaaladdu ay u muuqato mid faraha ka sii baxaysa midowda yurub iyo sidoo kale golaha ammaanka ee qaramada midoobe ayaa sidoo kale ugu baaqay dhinacyadu inay xiisada markaasi damiyaan si e meesha looga saaro madmadowga taagan iyada oo sidoo kalena ciidamadii ugu badnaa ay haatan bilaabeenba inay furmaha dagaalka ka soo baxaan ciidamada jabuuti ayaa sidoo kale waxa ay banneeyeen magaalooyin markaasi muhiima saacadihii lasoo dhaafay wararka naga soo gaaraya gobolka hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka admis ee soomaaliya ay isaga baxeen saldhigyadii ay halkaasi ku lahaayeen gudaha magaalada baledweyne ciidamada jabuuti ayaa ka guuray dhammaan xarumihii ay markaasi ku lahaayeen bartamaha magaaladaasi oo xarun u ah gobolka hiiraan sida ay noo sheegeen dadka deegaanka cutubyo ciidanka jabuuti ee ka baxay magaalooyinka waaweyn ayaa markaasi ka ilaalin jiray amniga magaalada iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka iyada oo sidoo kalen la sheegay in arrintan ay markaasi xilligan ku soo aadayso fashil weyn oo xilligan dowladda soomaaliya haysta ma cadda sababtar rasmiga ah oo ay ciidankan uga baxeen halkaasi waxaase arrintan ay ku soo aadaysaa xilli markaasi adag oo xaalad kacsanaan ah ay ka jirto magaalada baladweyne sidoo kale waxaa laguu soo warramayaa in goobaha ay ka guureen ciidamada jabuuti ay la wareegeen ciidamo kale taabacsan hirshabelle iyo sidoo kale maamulkii la magacbaxay hiiraan srit xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qeybo ka mid ah degmada baledweyne iyo sidoo kale duleedkeeda

يد أو سيدو كرنا أرين هل كيدا تهي صومالي حسن شيخ محمود أي لغا يابا إن أو شير مركز سيسوكو يرو غلاها وزيرة الحكومة دا صومالي مادام وين أو حق أمنقا قود هم بدل كلا قسو شيقا عيدا مدى الدولد دا أيا سيدو لشيقا يا هنا يكب أو كاتر سن كوان فرطة أولا كمودوك إن دربو أي مركز سيقودها أوسو غلين مليشيات كوحدة نبديتك iyada oo sidoo kalena haatan ay soconayaan dhaqdhaqaaqiyo aad u xoogan oo markaasi la qorsheenayey in guud ahaanba dalka looga saara maleeshiyadaasi ayaa haddana waxaa la isweydiinayaa fashilka weyn ee xilligan markaasi soo fod saaray ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed kuwa oo muddooyinkii lasoo dhaafay la daalaadhacayay xasaradaha markaasi ka haysta goobaha ay haatan markaasi isaga soo horjeedaan cadowga wixii kasoo kordha daawadayaal wararkeena iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonnaa aragtidiinna qaybta hoose ee faallooyinka ee komantiga ayaad ku soo diri kartaan sida aad u aragtaan golaha midowda yurub iyo sidoo kale beesha caalamka inay hadda si toos a markaasi u soo fargeliyaan xiisadda u dhexeysa dalalka soomaaliya iyo sidoo kale somaalilan guudahaana saxbiloonog intaa wararkiio xogihii ugu waweynaa wad kala socoteen qhubanaha wararka